حکومت دان کردن او هوگامی رئیس‌وزیر حمزه عبدی بره ایا بقول معلومات کرستی. هدف واحد این سوگود بناينا و حیابیه اوگو و وینا او قبضه من مدت آسی. حکومت وحیل کوستی یا دوادن که ایکشیر تو حرد عکران آنین حبین عادنی مدتی امنیگا. در بدین وحی بلاده سیدی و حقوق قبلا های دیپتوین که تاجن یا دل بده ده گامات کشقای نیسا. گان وحی و حقوق قبلا تیاری محله حیر برمت که عبارها. آن لبوس متبحین ای ملایی سومالی احقار کوسارنا این اوگوان معلول. گان تکرار حکومت ده حمزه عبدی بره وحی کوقاتی سیدی اوسوگی لهایت امنیگا دلکا. وحات سامیسین نفتیور نیم. بقول ایو کنتن کیلومتر کبدن. ایاد حرایسین مدت کوبن ایاد کو حرایسین. تاس معنی هذا وحيد هاي هداد مرسوجستان وحد أوذي لينهين ضلك هنا نبي يروح رئيسان. من كأمنجا حكومة وحي قادة دجال سدح جسود أو كدنا كوها خواريشته كاسي الله مجا بحي دول مديد لبونا بيكسنا يردينا عيدنكا لقالها هي فكر كحق شركة. عيدنا كحوق الضلك أو كجواب يكعذون كددوينها صوماليات إسلام كان كاشنا يدك كديجانكا أي خواريشته كحوريي. دگمویی نیه دگانو استراتژی او کتل سان قبلا دگل گدود هیران شبلها دهه یه شبلها هوسه خواریش تو حس ده دی بلاده لصور دار فیلوگ دلی هالگل ده ملتری این کپدان لش بقول ملیشیا ده حال که کن یه لب بقول آکرانا لو داو عای و حنا لو حرایی لح دن یه سدیت دگان رئیس وزیر حمزة عبدی بره ترک لب چر وحو بغشه كوتاق مغالا دا بلدوينه سي او ديري غاليو عيداما دا صوماليهد اسلامار كان او قيميهيو حالا دا دوتكا اي ساميهن عبارها حكومة دا دن قران ايادو كتشو اوهي سحاولهان عدين ايسا اني قرب تاقان تاي شعب كيدا غارهان مغالا دا بلدويني رهيران وحاي مركب كوباد اي كودا غاقضي او اي ديار رات اي قرم دك دقا الان لباتن كن او قف راشين كفلان سيدك دي يوسو قاري سادي لايرا وحا رنتي عن كفر حسنا هاي ايادنا بيها مركا لو يمادو ان اي ديار ليهين صدح عيل او عيل قعميت كلو يقانو يلابع عيل او ريقك ايا ديارا انتا وحا دير شقالة عافيمات نخاتير اي ديار رتاي او ان شاء الله حوق دلك ايو دول مديد لسعون دونا حکومت دان قرن رئیس وزیر حمزة عبدی بره وحیان سعی قرار که کوهان لبیه طبان قطب اول حیره دیگر ندا عصب ایله حرای قواریشت قواسیو سقوطش را امنیگا یه حسرانیدا آمرکا یه کلا دنبینت اسو صعود که حکمین تحت جدیدا ادامه ده یه دنبی فلیاشو که گیسن کران قبها لگ حرای قواریشت اعلان تحقق دادنها یه اعلان تشریعه. حاوگلاد ملتی حکومت و حاکم سعودی قرش لغو حاصل نیت دگانه دل حرفیه. حکومت فدرال که سومالیا یه دولت حبنه که های اسلقا تی دگان جلین تیشیسکی قبل اسمت امنیت قرن که ال سی های ابریل نبودی کنی تضمیه تمنکی. حکومت وحی حج سید دور کوایی جلین تور باین تقرن ال دگان که ارگی استد. یه دو برشد سومالیت کلی ریگلی سینه قیب کن نقدان دگان که دیو حرفین تا. من که کلان وحی حیرات سرتی. بری بلشده یه وبسایتی دیلو ادکسنه یه این لغو مرین هوابیو ددوینه. حکومت در رئیس وزیر حمزة عبدی بره و حمرکی وجود رئیس ای کوچولی سطحی میدن تا عرکتی در علم دا سومالیه ای کو آدم فکر ده حکشکه تاسیو کنتین سوس آرام فتو که داسی آل شباب یه وحی لحال مالا لغو استاینه یه اینه یه خواریش وچ بی تهاین لات دگارو. حکومت وحی بربروسی محکمت بینات که ای خواریش تو کو بعدی چرته شعب ک سومالیه. وحين ددوينها وقد دكتي إن أن أدايق قرصورة لو دونان كارين كوحاها سي حكومة دانقران وحيبو آماعات أدايق صوصار تي قناع سرطدا سيدا عبسي قلين تا أي قواريش توقا قاد جيرين لعقاها بادا قلالك الصوماليات اللي قول لها يقرح يدا مالك اللي قصو قضي واكاقي دم بيلا تاي ماشاد قيامة قلين هذي قضي وحي عبدا كدن بيانا دلقات كاسوار نماضي مركا ددكو هيني ولالها هو الشرف له وأنا يسمح له هذا عذابكم كذلك دولتنا واجب يكون تاعي تدك إلى يقول على الصو نفط هذا هي مالك هذا هي دين هذا هي عرض هذا هي عقل هذا يقول على الصو دولة الصومالية هي حول كل شيء جدّي كقرن إلى دجالن كلا عجها سيدا شر درد على سوق بيو هي كورتة جمال جلين تعرج السدا وهاي كم يدي سيهين هي هذا وطن كأدن كدقالها أمنية هي كسوركا. عیدا که سومالیت
kasoko dagaalka waxay qayb ka qaateen gurmadka loo fidinayo shacabka deegaanada laga saaray cadawga si loo yareeyo saameynta xaaladaha bini'aadanimo ay ku yeesheen bulshooyinka deegaanka. Xukuumadda federaalku waxay meel marisay heshiiskii caafimaadka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaas oo kaabi doona baahida caafimaad ee ciidanka xoogga dalka. Xukuumaddu waxa sidoo kale ay sare u qaaday tayada iyo tirada ciidamada xoogga dalka, sida isku dhafka iyo qorista ciidamo cusub oo laga keenay degmooyinka dalka. Xukuumaddu waxay heshiisyo isfaham la gashay dalalka Djibouti, Uganda, Sudan, Masar, Maraykanka, Talyaaniga iyo Britain, kuwaasi oo ku saabsan iskaashi difaac oo dalka ahmiyad gaara u leh. Xukuumadda dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse waxa sidoo kale ay wax ka qabatay arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso gurmadka abaaraha ku habsaday dalka. Si looga hawlgalo la tacaalida abaaraha, waxaana la go'aamiyey arrimaha soo socda. Kow, waxaa la ansixiyey dib u hawlgelinta hay'adda maaraynta musiibooyinka Soomaaliyeed. Laba, waxaa la ansixiyey maamulkii hay'addaas. Hay'adda maaraynta iyo musiibooyinka waa hay'ad sharci ah oo u xilsaaran fulinta gurmadka abaaraha. Saddex, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka. Guddigaas waxay u xilsaaran yihiin jihaynta iyo taabagelinta iyo taageeridda hawlaha gurmadka abaaraha. Xukuumaddu waxay dib u howlgelisay hay'adda maaraynta masiibooyinka ee SOTMA, taasi oo durbadiiba bilowday in gurmad degdega oo isugu jira cunto iyo daawooyin loo fidiyo dadka tabaaraysan. Golaha wasiirada xukuumadda ayaa ku yaboohay in bil walba 20% mushaaraadkooda ay u jiraan si loo samato bixiyo dadka tabaalaysan. Xukuumaddu waxay shir isugu keentay dowladaha deeqda bixiya iyo hay'adaha samafalka si loola wadaago xogo muhiima oo la xiriira xaaladaha bini'aadanimo ee jira, isla markaana farta loogu fiiqo dhinacyada ay tahay in mudnaan gaara la siiyo. Dadaalka xukuumadda dan qaran waxa uu sababay in laga weecdo halista macluul lagu hoobto oo dalka ka dilaacda. Iyadoo xukuumaddu ay ku howlan tahay gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, ayaa haddana waxaa soo korortay masiibadii ka dhalatay weeraradii khawaarijtu ay ku qaadeen Hotel Hayat iyo Zobe, taasi oo xukuumaddu si wanaagsan ay u maaraysay. Hay'adda maaraynta ee SOTMA ayaa hawlgelisay xarun isku xirta gurmadka degdega. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hormuud u ahaa howlaha loogu gurmanaya dadka dhibaatadu ay soo gaartay ayaa booqashooyin loogu kuurgalaya xaaladaha dhibanayaasha ku kala bixiyey qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka, taasi oo keentay in xukuumaddu bukaanadii qabay dhaawacyada halista ay si degdeg ah dalka dibaddiisa daryeel caafimaad ugu qaado. Xukuumadda dan qaran waxay ku guulaysatay in meesha laga saaro lacagihii lagu bixin jiray qaadashada shahaadada dugsiyada sare, taasi oo noqotay tallaabo weyn oo dadweynaha Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waxay sare u qaaday heerka adeega duulista hawada iyadoo la casriyeeyey xarunta hay'adda duulista hawada ee rayidka. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu dah furay mashruuca horumarinta korontada oo ay ku baxayso $150 milyan, kaasi oo laga hirgelin doono 11 magaalo oo ka mid a dalka. Korontadu waa beyska nolosha casriga ee bini aadamka. Hadda keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan iyada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay waddanka, xukuumaddu waxay dejisay qorshaha cagaarinta iyadoo ku dhawaaqday beeritaanka 10 milyan oo geed. Xukuumaddu waxay sare u qaaday wacyigelinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan doorkooda dib u xoreynta iyo xasilinta dalka. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse oo garowsan doorka firfircoon ee haweenku ay kaga jiraan bulshada uu dah furay qorshaha qaran ee kaalinta haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Xukuumadda dan qaran waxay dardargelisay dadaalka loogu jiro in dalka looga cafiyo deymaha ku raagay, waxaana wadahadla heer sare ah xukuumaddu ay la yeelatay Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF, kuwaasi
oo lagu ansixiyay qiimeyntii afraad ee shuruudaha deyn xafinta oo Soomaaliya ay qarka u saaran tahay xilliga ay soo gabagabeyn lahayd. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya waxay dib u eegis iyo dhaqangelin ku sameysay heshiiska soo saarista shidaalka. Ra’iisul Wasaare Xamse waxa uu xarigga ka jiray xarunta dhexe ee hay’adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo uu sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonto horumarka waddanka. Si loo dhiirigeliyo maalgashiga dalka isla markaana sare loogu qaado fursadaha shaqo abuurka, xukuumaddu waxay ruqsado ay ku howlgalaan siisay bangiyo caalami ah. Xukuumadda dan qaran waxay meel marisay ku talagalka miisaaniyadda sanadka 2023 oo ku dhow $1 bilyan. Iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha ee Soomaaliya heshiisa, xukuumadda dan qaran waxay ka shaqaysay oo ku guulaysatay xasilooni siyaasadeed iyo jawi isfahama oo ay ka dhex abuurtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo shirar joogto ah yeesha isla markaana dejiyay qorshe howleed iyo go'aamo midaysan oo xoogga saaraya arrimaha horqabadka u leh dowladda. Xukuumaddu waxa dhinaca cadaaladda ay ka qabatay arrimo door ah oo wax ka taraya soo celinta kalsoonida shacabku ay ku qabaan garsoorka dalka. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay xaqiijisay xoojinta xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya dalalka deriska iyo dunida inteeda kale, taasi oo ka tarjumaysa hadafka madaxweynaha ee ku salaysan hiigsiga Soomaaliya heshiis la ah dunida.